kadib markii mas'uul ka tirsan wasaaradda hawlaha guud guryaynta iyo dhulku uu dhawaan ku sheegay deegaanka dhagax kuuray inay ka tirsan tahay gobolka Marwada Jeex ayaa waxaa hadalkaasi ka falceliyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xabse Sacad oo Muuse waxaanu yidhi dhagax kuure asal ahaan waxa weeyaan degmada Arabsiyo gobolka Gebile rutugna maxadu ninka yidhi deegaankani waa gobolka Marwada Jeex waa nin aan goran habeen ahayn maalin ahayn hadlay deegaankani waxa la yiraahdaa dhagax kuure degmada Arabsiyo ayaa waxay leedahay deegaan dalxiiseed u kala baxa laba qaybood midi waa dooxyada iyo bustaanada midna waxa weeyaan dhulka dabiiciga ee uu Ilaahay sidan u dhigay dhagax kuure oo ah degmada Arabsiyo xadka degmada Arabsiyana waa ka shisheysaa xadka degmada Arabsiyana way ka shisheysaa halkan oo wuxuu weeyaan weli been bay noo harsan waxay noo dhaxeeya waxa weeyaan gobolka Marwada Jeex dooxa uudaan baa dhinacay nooga dhaxeeya halkan laga gaariyo ilaa Butuji waxa weeyaan degmada Arabsiyo marka ninkii waa nin habeen hadlo weeyaan deegaankan waxqabadka iyo cashuurta iyo wada shaqeynta iyo gabi iyo ka warhaynta arrimaha amniga iyo dhammaan wixii adeegyo loo baahan yahay adeegyada dawladeedba waxa ka fuliyaa waxa weeyaan maamulka degmada Arabsiyo iyo hoosta gobolka Gebile aadan kugu soo dhaweynaa deegaan dalxiiseedka dhagax kuure degmada Arabsiyo gobolka Gebile waxaan ku leenahay kusoo dhawow deegaankan waa deegaanada dabiiciga ee asaarta qadiimiga ah ee Soomaaliland ay leedahay marka la yiraahdo deegaanada sida Laasgeel oo kale waxa weeyaan deegaano ay ku noolaan jireen qurumihii naga horeeyay ee dhulkan degana deegaankan waxa uu leeyahay godad ay ka muuqdaan asaarta qadiimiga ahayd ee ama sawirahan noqdaan ama dhulkii aad garanaysay inay hooy ka dhigan jireen dadyoogii hore deegaankani waxa weeyaan deegaan dalxiiseed ay toddobaad kasta dhamaadkiisa maalmaha jimcaha ay u yimaadaan kumanaan gaari oo kasoo baxa dhinaca Gebile iyo Buurema iyo dhinaca Marwada Jeex ama Hargeysaba dalkoo dhan waxa u yimaadaan deegaankan xilliyada ciidda iyo fasaxyada iyo maalmaha jimcaha dalxiis bay u yimaadaan deegaankani waa degmada Arabsiyo gobolka Gebile aad baan kugu soo dhaweynaynaa maadaama uu yahay dhulkii aad maamulaysayna waxaanu jeclaysanay in kormeerkaaga aad aragtid wixii hawl uu u baahan yahay iyo waxqabadna diyaar baynu noqon doonaa insha Allah inaynu gacanta sii saarno aad looga shaqeeyo si deegaan dalxiiseed aad loogu soo hirto u noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Saciid Nuux Kibaar Saciid Madobe telefishinka caalamiga ee Aerial deegaanka dhagax kuure. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.